محمد حويلها الصومالية محمد عبد الله فرماتشو شلي كباق ديك غيب قلك كلن وذا تيرا وبرلمان كوية للها أي لغوصة ورمية إنو مانت أو دوليو دلك يوغاندا إي سوغو سيدو كالبوغة دونا إيثوبيا إي جبوتي إلو كدو حفيزك مدحتوية الصومالية أي فيا ويو حقيتي إن مدحوين فرماتشو ومركو ربوغة دونا مغالا دا كمبالا أو كميدا أما دلك يوغاندا نراهدي أو كميدا دلالك ay ciidamadoodu ka joogan Soomaaliya VOA da ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu dhigiisay Uganda kala hadli doono qorshaha dagaalka cusub ee dawladda Soomaaliya ay la galayso kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii soo baxay ee dadka badan ku dhinteen madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu doonayo inuu madaxda Uganda, Ethiopia iyo Djibouti ka dhaadhiciyo sidii ay u taageeri lahaayeen qorshaha dagaalka cusub ee dawladdiisu Al-Shabaab ay la galayso kulankii baarlamaanka ee uu ka baaqday madaxweynuhu shalay ayaan illa imika dawladdu wax rasmi ah ka soo saarin sababaha uu dib ugu dhacay waxana ila rasmi ah VOA wadu lahabsa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay dhici karto inuu baarlamaanka hortago marka uu ka soo noqdo safarka uu ku tagay Uganda, Ethiopia iyo Djibouti.